أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كنت ملك سجل دعالي ذاك جبتا وامر كلا يبرامش كيني جبوتي مانتا أما جبوتي تودي وانت بنا كغا حالنا سياسة دا يو أرمها تاريخ دا دالك جبوتي برنامش كا وحا يو مرتيا وانشاشة دا كعسبان بروفسور حسين إبراهيم حمد وكم دا متعلمين تا هومي دا عنفر دقن ودن كا فرانسيسكا برنامج كان وحنا كجاهل دونر دور الريموت أو مهم رنتيا، وبرنامج أن أنت بدن برشدة غير جبوتي ولا لها قوميتها عنفر يا سومالي يا عربة أي رنتي أن رجينا إن واحد بدن كفايدة دونان ولا نمدو ذي يوم نمدو ذنا يكو إلى شن دونان. بروفيسور حسين واقصد وين يا صد و؟ واقصد دو هاي ولا كي فيصل أبرون. ويا هاي أن مدن حسين أن وحنا دون إنه وحكاوي ديو. سؤال إذا كوبات بريهان أرمى أمني أو سكورتي جاجا أيلا شيء جا إن إيران أو يدد هنجبات يو وراقي يو قرالي وحقوس وقرين مركب كوبات محيطها أرنتها سوى يدد كان وحقوس وقرين وات مهتصتها ولال كي فيصلو مركي هرتان أيرو تي في يعني كهبلي أنا ده خوف وما جدين وحن وجد التاريخ دي جيبوتي waxaan u jeeday inaan maxalle hada ka hadalo wadankeenu sidoo ahaa sida loo soo gumeystay qoloyinka yaani kulloola dayab baa waqaday markii wa maxalle hada weerar baa lagu soo qaaday dadan moodayay abtiyashay dadan moodayay waalidkay dadan moodayay inay yaani xishoon doonaan ayaa isoo weeraray waye marka waxay wada fiidiyo iyo meel kasta lagu yiri in kan hal la toogto shalay diban mustafa falhamada loo geystay waad iska taqaana heer jibuuti idil baa yaqaana caalamko idil baa yaqaana belgium idil baa iska yaqaana dibaatadaas oo kale tay dooniye inay ii geystaan wa kuwi diban dibaatada u geystay weeyin waxa isoo weeraray wadad abtiyashaya laysa kale tan maaha wa furlabe weyn kuwi nas kogan duugi weyn amada wali ma narkin uma namaleeyo inay ku jirto caadada ciisaha inay maxaa leeyahay qof alo yahay abti naaska nuugay in lagu qaado weerar amba la soo weeraro qasabay igu noqotay inaan dawladda faransiiska u tago dacwad aan iska dhigto xilligan aan iska ka hadlayo aqalkayga waxa ilaalinaya dawladda faransiiska askarta jaamacadan yaani ka dhigo askarta ba joogta aqalladeedo idil kabari abakaren askarta ba ilaalisa talabadeedo idil waxay iskaga xiran tahay askarta marka waxa yaaba adoor rali ah ha yaani sababtu maxay tahay barnaamij baan ka hadlay waa tiri dadku barnaamijka way ka hadli karaan adduunyadu waa xor faransiiska joogta dadku waa xor way hadlaan waxay doonaan bay ka hadlaan taariikh baa laga hadlaa siyaasad baa laga hadlaa dadku waa kala raayi sidee marka u dhici kartaa inay dad awliba adiga ehelkaaga ah oo qaraabadaada oo saad sheegtay tirabtiyashay weeyaan inay adiga ku soo weeraraan arintaasi bal maxay taa cadeynta aad u hayso wallahi de waa arrin yaaba waa arrin laga wala yaaba yahay anu wax xumaanaan irina iskaba jirto taariikhu baan yaani ka hadlay waxaan iri uun dawladda jibuuti rejimka taliska ismaaciil cumar geelle dad badan oo heer jibuuti u toogtay afar badan buu toogtay gadabuursi badan buu toogtay intaa unbaan yacni ka hadlay intaa baa lagu soo weeraray dee waan yaabay talabaad anigu waxaana xilligan yacni ka sheekeynayay maskaxdeedu waxay ahayd waxaan ka yaabay taliska jibuuti maanta ragga haysta intooda badan waa qolada aan la yiraahdo ciise mamasana dadka mamasaka hoyooyinkood waa gadabuursi weyn xasan guleed noqotaadigoo raalli ah professor xuseen waxbayana detailskaas reerahaasi yaynan u gelin ujeedada ugu muhiimsan waxa weeyaan adigo ma wax gooni ah oo adiga lagu raadsanayo miyaa jira ag deja waxaan yani ka yaabsanaa taliska gadabuursiga toogtay waxaan ka yaabay hooyooyinkood gadabuursi weeyin
anigi idlana waxaan dayabay waxaan oo keetay saacadda wixii dadka isoo weeraray xilligay noqdeen abtiyaashay fikrad kale tay yaani gu noqotay marka anigu waxaan doonayay inaan de fahmo xumaanta inta la eeg maxaa dadkan u geeyay inay nacaan dad sidooda ah muslima heer jibuutiya soomaaliya isku af ay yihiin xumaanta intaa la eg maxaa keenay inay maanta dad isku sheegaya macaarid inay soo weeraraan dad kaleeto macaarid lownaanu macaaridnimadeyda heer jibuuti oo idilbaa yaqaana habeen madow baan waddankayga yacni ka baxsaday habeen madow baa aqalkaygii laiga qaatay habeen madow baa gaarigaygii la gubay habeen madow baa tolkaygii la baabi'iyey habeen madow baa abtigay la toogtay waxaas ka dhacayaan waxaasi meeshay ka dhacayaan waa xagee waxaas waxay ka dhacayaan magaalada jibuuti caasimada jibuuti weeyin marka wallaahi taas waan iska fahmi waayey donk waatu igu noqotay fikrad maantana de waxa waa u arkayaa maxaa la yihahdaa inaan laga hadli kareen waa wax yar lownaa wixii aan uga soo baxsanay jibuuti dhibaatadii iyo silcii aan nugu hayay xaggan xilligaan nimide aan moodanay inaan heli karo akhtiyaar amba walaaltinimo inaan laiskula noolaan karo waxaan arkay inaan dhibaatadii aan ka soo baxsanay xaggana noo taallo oo la doonayo ina afka laga xidho oo la doonayo ina lagu toogto lownaa foolxumada liibaan ku dhacday ayaa yacni kamida maantana waa maxaa la yidhaahdaa taa aniga ii haysato waddan idil oon joogo askar idil 24 saacadood aan laydaba dhigay waxaasoo keeta de waa ceeb weyn waayahay mudane xuseen si aan qodobkan oga sii gudubno waayahay dowladda faransiiska waa dowlad weyn oo sirdoon leh wax walba leh dadkan marka adiga yani runtii aad tiri way dhib bay ii geysanayaan ama waa laga ilaalinayaa de dowladdii ma ka howlgashay wax caddayna ma ku soo heleen inay adiga ku handadayaan ama dhib kuu geysanayaan xaggee wax kuu marayaan maxkamad wixii ma u gudbisay xaggee bal wax marayaan bal nala wadaaga annaga iyo daawadayaasha soomaaliyeed wallaahi sheekadu xilligay iska dhacday waa booliskan tegey marka raggan isoo weeraray inii beljigay joogtaa inii kanada bay joogtaa waa dad magacyo yani saa dadkana lu cisho jibuuti naartay jibuuti waa magaalo yar waa lais wala yaqaanaa iyakiyo sidaa ku jooga ayaa laga la-yahay ammaan xitaa qofku macaaridnimada jibuuti hadduu ku joogo uu qof macaarida soo weeraro isaga idil waxay ka dhiga tahay dacwaddii uu isku dhiibay inay tahay dacwad fooya launaa dadkan waa ina de la kala saaraa dowladdii faransiiska way daba gashay ini waxay joogtaa meeshanaan joogo ini waxay joogtaa beljiga ini kanaday joogtaa askartii kanada waa lila hadlisiiyey askartii ingiriiska waa lila hadlisiiyey askartii maxaa la yidhaahdaa holland waa lila hadlisiiyey meel kastoy joogaan facebookogo idilbaa la wala hayaa rag badan oo heer jibuutiya ayaa iyakuna fiidiyoyaashii ay wax alla waxa lagu lahaa soo duubay ii keenay sheekadu maanta waxay taallaa maxkamadda yacni faransiiska faransiisku waa dowlad weyn weeyin umana maleeyo anigoo maanta maxaa la yidhaahdaa u shaqeeya macalin ka dhiga jaamacada inay la ii geysan karo dhibaato laakiin maxaa la yidhaahdaa iyakaa isku geysanaya dhibaato lowna dowladda faransiiska iminka waxay ku tashatay inay dadkan iska daba gasho in badan baa loo aamusay in badan baa laga xishooday qofku amba wuu cabsoodaa amba wuu xishoodaa labadii shay waa laga waayey dee sheekadu markaa waxay u taallaa dowlad aniga iima taallo laakiin aniga wax keliya hataa ii yaalla waxa ii yaalla inaan rugta sheego inaan haqa yacni ku hadlo inaan diido taariikhda a la baabiyo ilaahay maanta oqoyahan haddaan ahay tacliinta italeg anigoo haysta taariikhdii sidii ay u dhacday baan sheega waana sheegi doonaa wax kaleetana maaha waxa la ii daba socdo waa maxaad uga hadashay taariikhda sabaroo siciid lownaa statugii aan yacni ka hadlay waa roble afdeeb roble afdeeb sheekadiisa nin baa la keenay beriga statuga a la sameynayey
siday u dhacday ninkiina waxay moodayeen ninka inuu hadalkayga beenaysiin doono isagii baa ruuta sheegay wuxuu yiri istaatiga xilliga la sameeyay nin god la yiraahdo oo ku noolaan jiray buuri boorami iyo meelahaba la keenay ninkaaba istaatiga waxeeyay sheekada waxay noo caddaynaysaa inuu yahay roble waxa caddaynaya adigu marka maad u haysaa arrintan istaatiga inuu roble afdebiya ha ha caddayntii waxay maxaa leedahay ku taalla bugyo idil marka ninkii Didier Moura gaalkii waxaan sheegay oo yiri maxaa leedahay tafta ninkan mooleega ninkan uu haysto moole qof yani kaleeta maaha waa moole nin samaroon yani saciida maalintu waxaa yidhi calaamada lagu haysto xasan guleed ayaa ku tashaday ninka wadanka inuu ka farxiyo ninkana waan arkay waraaqadihiisiina way yaaliin soo wadhaaf sheekadiibaa loo bedilay waxaa la yidhi ninku robleafdeeb maaha waa cali kala geeyey baa la yidhi cali kala geeyey dib maxaa kala geeyey waaye isaguna cali kala geeyey dadkan maxaa la yidhaahdaa jibuuti shalay yimiday wadanka aa lagu tolay iska dhigaya heer jibuuti waxay leeyihiin waa nin ciise ah waa nin walaaldoona laakiin sooyaalkii xilligan eege bugyaasha xilligan barbaaray cali kala geeyey hadduu yahay waxay leeyihiin cali kala geeyey waa ninkii dilay aale boore aale boore waa ayo weeyiin waa boqorkii urumada haddaba soolayaalkoo idil aan soo wala baaray waxay leeyihiin soomaaliya bahalo soomaali noqota ninka ugu horeysa waa nin ingiriisa ninkii maxaa leedahay ingiriiska Richard Burton iyo maxaa leedahay wiil kaleeto isaguna soomaaliya oo buug yacni soo qoray waxaa leedahay Shucayb Cabdi Awn Jibriil waxay sheegayaan inuu aale boore toogtay nin samaroon saciida oo la yidhaahdo geedi waraabe amba geedi malable markaanu maanta xitaa sheekada idin sheekadii samaroon taariikhdii samaroon saciid ayaa la baabi'inayaa dowladdan cusub ay keeneen xasan guleed iyo ismaaciil cumar ayaa been iska sheegaysaa rag baa la siiyey lacag wixii baa la baabi'inayaa anugu maanta haddaan ahay nin rali ahow taariikhda oranayso boqor aalo boore boqorkii gaala waxaa dilay cali kala geeyey dee taariikhdaasi waanu haynaa haddii ay arrintu sidaa tahay ilaa afar buug baanu ka haynaa buug waa kan oo taariikhda odhan ay ku idlanta buug kalena waa kan buug kalena waa kan marka taariikhda aalo boore waxa ay ka dhacday waa fayan biiro iyo kilinka soomaalida marka taariikhdii kilinka soomaalida ka dhacday iyo jabuuti maxaa isu keenayo shaqadas kuma leh aalo boore un maahane waxaa jiray generaalo ama abaanduulayaal qowmiyadda gaala hor socday oo loo kala oran jiray kaluubu iyo nuunu oo labadaba ahaa rag waaweyn oo khatar ah intayna raggii dilay iyo markii la dilay iyo sabankii iyo ugaaskii joogay iyo meesha lagu dilay iyo xabaashiisa intaba waanu haynaa marka maxaa isu keenaya arrinta ka dhacday fayan biiro oo Itoobiya gudaheeda ah iyo arrintan ka dhacday halkan Jabuuti maxaa isu keeni karaa umalanaysaa waxa isku keenaya beenta cusub oo taliska Xasan Guleed iyo taliska Ismaaciil Cumar uu abuuray uu ku waalayo ummadda abtiyaasheeya naaskuuga aan duugay oon iska jecelahay been aan loo alufay oo laga dhaadhicinayo istoorig jirin istoorigu waa istoorigii walaalaheen Garabuursiga amba Samaroon Saciida xitaa Googleka idil haddaad iska garaacdid adigoo jaamacado waaweyn iska waxay haddaad iska garaacdid aale boore meel kasta waxaa soo baxasa buug Soomaali noqota buug Ingiriis noqota bugyaashii adduunka inuu aale boore toogtay geedi waraabe amba geedi malable marka waxaasoo kaleeta intellectual haddaan ahay oqooyo haddaan ahay waxaan ogolaan karo maaha dadka ina been loo sheego maaha taariikhda Gadabuursiga ina la baabi'iyo maaha waxaana sheekada way keeneen maanta anigu waxa keliya haataan iska weydiisanayo hadal hadda kuu soo duuduubo guriga ummadda ninka istaatiga magaca aa lagu qori waayey fidnad baa loogu qori waayey lawnaad ummaddii baa loo sheegaya been anigu waxaan leehanay amba roble afdeeb ha lagu qoro
amba ha lagu qoro Cali kala geey lawna Cali kala geey waa nin gadabuuse weyn nin Ciise maaha dadka ina been loo sheego maaha abtiyaashayna ina been loo sheego maaha waa inay yacni ka seexdaan labada magac ha lagu qoro hadday u sanifto ha lagu qoro Aale Boore amba Cali kala geeyey kaanu sheekadii waxay noqonaysaa isku mid lawna labaduba waxay ahaayeen hero samaroon saciida donc taas waa tu muhiima lawna ilaa iminka magaca lagu qoray yacni iskama jirto ina la qaylqayliyoon maaha dadka ina been loo sheego maaha waayahay saan oga sii gudubno professor xuseen taariikhda jabuuti ama qabiilku doono ha noqdo ama beelaha ciise iyo gadbuurse waa dad walaalo is dhalay sida camar iyo ciise isku yihiin waa dad walaalo ah waa dad reer wada jabuuti ah waa dad wadan wada ilaashanaya waa dad midnimadooda inay ilaashadaan tahay haddii marka qayb ka mid a taariikhdooda la sheego dee maynan ahayn kuwa kale waa inay ku faanaan waayo waa reer jabuuti ay wada yihiin marka saan qodobkan oga sii gudubno maynan habboonayn taariikhda jabuuti oo qowmiyad kasto carab iyo soomaali iyo canfar haddii halgan noqoto iyo siyaasad iyo nololba in la wada qoro oo lagu wada faano oo libraryga yacni iyo meel kastoo madxafa la dhigo maynan habboonayn sidaasi absolutely imika shicweynaha afarta waa dad maxaa la yidhaahdaa asaaskoogii oo lahaan jiray suldaano waa dad yacni iskala noolaa soomaalida ilaa zeylac abubakar baasha wuxuu yacni iskala noolaa xaajidiide xaajidiidahan idil baa jabuuti laga dhigay inuu ahayn samaroon saciid inuu ahayn gadabuurse inuu yahay carab yacni ka yimid yemanta ummaddii baa loo sheegaya been cajiib weyn marka afartu dhibaatada male lawna maalintii hore xitaa xilligan ka hadle xawaasha warsangeliska ama daaroodka ubuq ah laga helo xitaa maanta ilaa maanta magaalada Tujuura waxa ku nool qolooyin iska badan soomaaliya xitaa tumaal baa laga helaa tumaashu wadada la guursado hashka yani iskabale afartu buuqa iskabale way ku faraxsan yihiin xitaa rag idiloo kadarra jabuuti yacni ka ahaa baankiyaasha oo daarooda oo afar noqotay baa yacni iska jirta marka waa runo maanta waxay noqon lahayd taariikh ah lagu faraxsan yahay taliskan xasan guleed iyo ismaaciil cumar ayaa raggan abtiyaashay u dhigay dhiil xun kuwa la diray ummaddii oo idil afar baa lagu diray gadabuursi baa lagu diray isaaq baa lagu diray carab baa lagu diray suudaan baa lagu diray xabashi baa lagu diray abtiyaashay buu u dhigay dhiil xun marka anigu maanta dhiilka xun ah loo dhigay ayaan maxaa la yidhaahdaa u sheegayaa runta ondeehama xitaa statuga meeshaa yaala biri waa ina lagu qoraa talisku hadduu isbedilo anu meesha aan imaadaanba mid kaleeta waa ina lagu qoraa qofkuu yahay amba waa Roble Afdeeb amba waa Cali kala geeyey labaduba waa samaroon saciid meelo kaleeta iyo been iyo bug iyo sheeko jirin ina shicibweynaheena laga dhaadhiciyo maaha ta kaleetana waa inaan ku faraxnaa launaa waxaan nahay muslimiin waxaan nahay soomaali waxaan nahay dad isla waladiga waxaan nahay dad maxaa la yidhahdaa haween weydaarsada waxaan nahay dad walaalo ah isku degmo ah dee taariikhda inaad laga sheego been maaha waxaasaad baad umaadsan tahay mudane xuseen waan kasii gudbaynaa waxaynu u gudbaynaa qodobka doorasho ayaa dhowaan laga filayaa jamhuuriyadda jabuuti inay ka qabsoonto madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle mar shanaad ayuu u ordayaa waddankana waxaa leeyahay mucaaradkii inuu soo gala loo baahan yahay haddii markaa ay gudaha cidna joogin mudane Ismaaciil Cumar Geelle yaa la tartamayo oo madaxtinimada kula tartamayo soo dhowo mar kale waad mahadsan tahay waa ku dhowahay walaalkay Faisal Abruno horta jabuuti muu jiraa election wax la yidhaa doorasho jabuuti doorasho way jirtaa laakiin doorasho maxaa la yidhahdaa akhtiyaarle maaha waa doorasho beena waa doorasho xooga waa doorasho maxaa la yidhaahdaa ay uga dambeyso tuugnimo askar xoog marka talabaad ayaa lala dooranaya ninka aa lala dooranayo waa ayo ninka aa lala dooranayo waa nin aa la yidhaahdo Denis Sassou Nguesso Denis Sassou Nguesso waa madaxweynihii Congo madaxweynaha Congo weyn iminka taliska jooga 730 sannadood
اسماعيل عمر واي وين ومدحوينها كامرون وحل هذا بول بيا بول بيا واني كتاليسكا هايستا كامرون افرتن يعني سبب اسماعيل عمر واي وين اسماعيل عمر وبوتفليكا مدحوينه هي هورتو الجيريا اسكندرتي اسماعيل عمر واي وين ومدحوينها تشاد ادريس ديبي اسماعيل عمر هذا كان كود دوبو كود بول اسماعيل عمر والديكتاتور وين اسماعيل عمر ومن دونيا انه كودنتو باور كا اسماعيل عمر و ايوه نين هر جبوتي ماها اسماعيل عمر اسماعيل عمر و نكاي عطو دار هر جبوتي ماها هلكاس بل ما عده اسماعيل عمر و نين جبوتي يعني كدشي ماها و نين برحا نوغي ميدي و نين كدشي دردبا و نين يعني كاي ميدي ايتوبيا ما لها يا عدنتي ده ارنتاسي بروفيسور انه ما لها يا كارت الاساس كيسي انكستو ده كارت الاساس اسكايسن isagay dilba isku cadeynaya biography giisa google ka meel kasta hadda laga eego wuxuu yaani ku dhashay meesha talabaadna dadkii wadanka beriga ku noolaa ayaa iska wala yaqaana lawna dadka wadanka ku dhashay oo maxaalahaada u dhashayna wala yaqaanayo maanta waa ka dhigta taariikhdu diyaal la babinayo waxa yaani ka tirsan jaamac ali musa oo ku magacde jaamac zeelici senator weynaha wax ka hadlawa ma jirto maanta هر جبوتي ومدى ساكرتي لما يقانوا أي قفقوها جامع زي لعي حتى دولة قمن هديت هاي العقدة جبوتي أم با سامبل وين با لو سمين لها جامع علي موسى جامع زي لعي التاريخ ده واحد إسباب إسمه إنه ده جامع النجم مسكح دينا قف يعني يعني كبا بقى يماها وأني كم مجا أبوه الرسول جبوتي أدوك أوجيسي فرنسيس كان يعني كاني سناتور وين iska aha marka qofka inaad ku nacdid ma aha qoladan buu aha waxan buu aha waa nin heer jibuuti Ismaaciil Cumar heer jibuuti ma aha waa nin ka yimid Ethiopia waa nin dawladda faransiiska beriga jibuuti gumeysiga iskaga haysatay ka dhigatay basaas yar waxa la oran jiray Ismaaciil Shaadirle eeg Ismaaciil Shaadirle baa la oranayay wuxuu basaas jiray baa la leeyahay ururka Elbayiga xillugu yimaado Xasan Guuleed baa oran jiray baa leeyahay ragga meesha jooga isaga la jooga Aamusa Aamusa ina darkaygi basaaska haba soo socda waxaas markaa adoo raali ah een professor een inaga Aero TV ahaan wax cadeyn oo ma hayno arrimahaasi madaxweynaha lagu sheegayo waxa aniga markaa oo aad haysaan oo qoraal ah miyaa dan oo dadka aad u soo bandhigi kartaan absolutely waxa jira archive-ki meeshan Paris kana joogo archive-ki Francisco Idilba yalla malikaste xilligan iskoolka yani digista aan iska dhameeyo waan tagaa meesha waan soo akhriya marka adigoo raali ah marka xiga bulshada Soomaaliyeed iyo Canfar iyo Carab ee reer Jabuuti ku daawanayo ma soo hordhigi kartaa waraaq qoraaladaasi archive-ga yaala absolutely ha absolutely wa soo digi kara launa bala proof inaad hadashid maaha anu waxaan nahay nin maxaale rahada nin baan nahay wax dhigtay nin waxaan nahay mutaallina nin jaamiciyan iska hay nin maxaale rahada uqoyo aan baan hay marka waxaan aad hubinaynaad ka hadashid waa magnuuc weyn talabaadna waa lagu daba gali kara adiga idil dibaata kaaga iman karta marka proof ki waxaan oo idil waa walahayna lawna waxaan aad ugeen inaad yaani ka hadashid xaq waan naga xubsi adoo raali ah daawadayaasha imi ka barnaamijka soo biiray barnaamijkeena Jabuuti maanta oo marti noogu yahay professor Hussein Ibrahim Muhammad oo kaga hadlayna arrimaha dalka Jabuuti professor dad badan ayaa halkan ku xiran oo reer Jabuuti ah oo taariikhda ka sheekeynaysa aanan aqoon adigoo mahadsan waxaan ka codsanayna wixii cadeyn aad hayso inaad bulshadaan ku daawanayso aad la wadaagto saad sheegtay markaad wax sheegayso waa inaad cadeyn u hayso wixii cadeyn markaad hayso marka muran ma imanayo waxaan ka codsanayna qaybta dambe inaad wixii cadeyn noo keento adigoo markaa mahadsan inta ka dib waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo ku saleysan waxa tiri madaxweynaha ma aha reer Jabuuti hadduu reer Jabuuti ahayn sidoo xukunka inta uu haysta aw hadii uu yani ahayn reer Jabuuti wadanka sidoo inta leeg inta uu maamulay ilaa maalinka maanta madaxweynuhu oga yahay horumarka iyo dakadaha iyo mashaariicda iyo horumarka wadanka uu gaarsiiyay sidoo uu gaarsiiyay hadduu reer Jabuuti ahayn
haddaba heedhtaas heer Djibouti oo idil baa yaqaana inuu Ismaaciil Cumar ahayn heer Djibouti. Waddankeenna maanta waxa baabi'inaya waa isaga weeyin iyo kuwa maxaa la yiraahdaa uu nooga keenay Ethiopia, Aishaa iyo Garissa. Maanta wasiiro badan oo heer Djibouti ah, heer Djibouti maaha, waa dad nooga yimiday Dirdaba, Ilyas Muuse Dawaale iyo heer Djibouti waa la iswala yaqaanaa. Wax maxaa la yiraahdaa weyn maaha. waxaa soo dhaca cadeyntooda maadaysaa marka adigu cadeynteedu idil baan iska walahayaa, iyaka idil baa isyaqaana. Marka waxaan sidee ku dhacday haddaad iska tiraadid, gumaysigu Faransiisku 16 waddan uu Afrika ku haysto waxaasoo kaleeta uu sameeyey dad shisheeyuu keenay waddannadan Afrikada si uu maxaa la yiraahdaa in badan u joogo, si uu in badan u gumaysto dadka waddanka taliska. Hadduu u dhiibo wuxuu yiqiinay ina laga firxin doono meesha. Marka inta badan Shad noqotaa, Togo noqotaa, Congo noqotaa, Gabon noqotaa, waddano badan oo Afrika, dad sidaa shisheeyaa sida Ismaaciil Cumar buu u keenay, sida Xasan Guleed buu u keenay, uu yacni ku dul shaqaystay. Maanta ciisihii waddanka ku dhashay waxba ma haystaan, afartii waddanka iskaga dhalatay waxba ma haystaan, gadabuursigii waddanka ku dhashay waxba ma haystaan, carabtii waddanka ku dhalatay waxba ma haystaan, isaaqii waxba iskama haystaan. Xitaa ciisihii idla heer Cali Sabiixaha waddanka ku dhashay depression bay qaadeen, waddankii waa laga wala baxsaday. Waddankeena maanta isku dirkan iyo xumaantan iyo qabiilnimadan iyo dhibaatadan waxa noo keenay ciisahan ka yimiday Baraha, Ismaaciil Cumarna wuu wataa, heer Djiboutina waa la iswala yaqaanaa, launaa kooga askariga noqotaa Zakariya waa la yaqaanaa inuu ka yimiday Soomaaliya, Maxamed Jaamac waa la yaqaanaa inuu yacni ka yimiday Soomaaliya. Waxaas annaga wax cadeyna oo ma hayno, annagu waa hayna de haddaba waa wala hayaa, anigu waan hayaa heer Djibouti oo idilna kooga yar amba kooga weyn waa la iswala yaqaanaa inarti waa wadda yar weyn. Maadarkii aqala qalba isku wala yaqaanaa, kii shalay soo galay iyo kii kaleeta si fiican baa isku wala yaqaanaa. Waxaan yacni sheegayona waxaan jecelahay qof heer Djiboutiya oo ibeenaysiinaya oo oran kara Xuseenow taa abti waad ku khaladay waa been weyn. Wayay doorka xiga Mudane Xuseen diyaar ma u tahay? Diyaar baan ahay. Wadu lagula galo oo dowladda Djibouti rag ka socda ay kula doodaan, diyaar ma u tahay? Diyaar baan ahay. Waxaadi keeni doontaa laakiin Ilyas Muuse Dawaale dii keeni, Ismaaciil Cumar baa dii keeni, Zakariya dii keeni, Xasan Madow baa dii keeni, dadkaasoo idil dad heer Djibouti baa. Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Haddaad diyaar u tahay waan raadin doonaa runtii madaxda Djibouti, madaxweynaha ku keeni mayno laakiin madaxda Djibouti ee kale ee wasiirada ama xildhibaanada ama dee dalka maamula ayaa lagu horkeyni doonaa. Waa fule weyn oona imanayo abtigay Allahu naxariista yaasiyaba ii sheegay inuu ahaa fule weyn, fuluhu ma imanayo meeshan. Waayahay waayahay. Qodobka ugu dambeeyay saan barnaamijkeena usoo koobno, waxaa jira runtii dadaallo badan oo ay wadaan xisbiyada mucaaradka oo inta badan dibadda jooga. Xisbiyada mucaaradka waxay ku nool yihiin wadamo badan oo dunida ah sida North America, Europe iyo meelo badan oo kale. Maxaad ka filaysaa dadaalkaasi ay wadaan, inay waxaa la sheegayaa dowlad cusub soo dhisi doonaan, iyo gabagabadii talada usoo jeedinaysa bulshada reer Djibouti ee walaalaha ee waddanka wadale ee wadaniyiinta maxay tahay? Soo dhowow. Waad mahadsan tahay, waa ku soo dhowahay walaalkay Faisal Abroon. Horta mucaaradku meel kastay joogaan, mucaarad Soomaaliya, mucaarad Erdeya, Aadan Maxamed Cabdu, Qaasim Axmed Diini, Dileyta, Cali Kuba, Mahdi Good, Maxamed Khayaad, Jabhada Ragga Xakuma, Maxamed yacni Kadhacami, Cali Shaxab, Maxamed Kabiir, Erdehashdeega waxaa jooga Jean Lushal, Cumar Ciwaado, Partiga Mucaaradka rag badan baa jooga. Laakiin maanta waxa loo baahan yahay inay mucaaradkoodii isku wala yimaadiin, program keliya haata la samaysto,
in la isjijito maaha waxaan arkayaa rag macaarid oo ka baxay macaaridnimadii oo de la moodayay inay leeyihiin inay de waddankeenna horumar gaarsiin doonaan oo shaqadoodii noqotay inay baashar furtaan ay iskaga taalo Ismaaciil Cumar hanaga tago laakiin baashka xilligaad akhridid waa baash doonaya inuu Ismaaciil Cumar in badan joogo lowna baashka waa page a lagu caayo maalin kasta macaaridka afarta macaaridka gadabursiga wax alla wixii macaarida marka dadka waxaan de leehanay macaarid maaha waa macaarid isku sheeg waa inay de shaqada iska bedelaan lowna shaqadii ay haysteen maaha marka anuu waxaan leehanay macaaridku waa inay isku yimaadiin focus kogu waa inuu noqdaa siduu Ismaaciil Cumar Geelle powerka aan looga tuuri lahaa lowna Ismaaciil Cumar Geelle maanta qof uu fiican yahay ma jirto afar badan buu dilay gadabuusi badan buu dilay carab badan buu dilay isaaq badan buu dilay xitaa pilotkii duuliyihii Fuad maanta wuxuu ku jiraa tawladidil waxaana waa arrin adag weyn in laga hadlaa ta kaleeta inaan kaleeto isaguna ilmaadeer aanahay gabase aan la yidhaahdo dhibaato alla dhibaato uu geystay ma jirto waa la qabtay isagana tawladka lagu riday intaa askartiyo idilba yani ka wala baxsatay marka maanta taliska Ismaaciil Cumar talis wax isku haya maaha talis nool maaha waxa kaliya haton leehana heer Jibuuti oloday dooni ha noqoto ha wala kacaan ninkan waa in la iska farxiyo la u dhana ninkan nin Jibuuti u fiican maaha Soomaali u fiican maaha xitaa Soomaaliyadii agteena ahayd waa kado iska burburinayo dhibaato in maanta Soomaali waxay u kaceen waa buuqa yaani ka socda Ismaaciil Cumar annaku maanta heer Jibuuti handaan nahay waxaan iska jecelahay inaan iska tuuro Ismaaciil Cumar Geelle launa maanta dhibaatadana haysata adoo raali ah san barnaamij ku soo koobno aan leedahay waa inaan iska tuurno maxaad ku bedelaysaan wax haystaan wadan dhan oo dhisan oo sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn leh ayaad imika haysataan marka qorshaha hadduu si idin deganeyn oo aad leedahay mucaaradku way kala qaybsan yihiin dee sidee loo tuuraa madaxweynaha wadanka muunan u baahnayn madaxweyne iyo qorshe iyo nidaam iyo kala dambeyn muunan u baahnayn waxaa soo idil waan iska haynaa Ismaaciil Cumar maxaa leedahay diploma haysan tacliin iska haysan weligii waa basaasero Faransiiska arrimahaas anagu waro ma hayno arrimahaas weli maxaa leedahay Ismaaciil Cumar wadanka iska dhisin iska daayay maanta heer Jibuuti dad badan baa jira wadanka ku dhashay wadanka u dhashay mutaalimiina meelo badan jooga oo maxaa leedahay birri ninka hadduu naga tago wadanka shamrir ku kicin doona waxaan nahay daf anigu maaha macaarijo badan baa yacni iska jira marka hashkadu taa maaha hashkadu waa diktatoorkan sidii aa la iskaga tuuri lahaa la unaa wadanka wuxuu ku haystaa xoog wadankana waxaa haysata isaga islaantiisa iyo ilmaadiradii familigiisa haysta wuxuu u danaynayo ma jirto ummado kaleeta wayahay inta ayaan ku soo afbeerinaa barnaamijkeenii Jibuuti maanta marsina uu noogu ahaa Professor Xuseen Ibraahim Xumad oo joogo wadanka Faransiiska dadka reer Jibuuti walaalaha ee qoomiyadaha Anfar Soomaali iyo Carab waxaan u rajaynaynaa midnimo iyo walaalnimo inay dalkooga iyo dadkooga ilaashadaan Professor aad baan kaaga mahad celinaynaa ahsantu marhaba assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh